بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهن تيم باخ يارتا هو ذا نجلا صوتا يكسر دوا ذا دوا ذا يالور بحنا نوا ذا ينو رئيس الوزراء توبي أبي أحمد الله شيء إن أسوء إن وقع راضي كد مرك مدحونا هذا الكاسوماليا ورئيس الوزراء أمجا عابي حمسة عبد برة دوا ذا يالور كني أو وربعين تعلم يجا أي قريسو هدول اللي ما فاهمين تيسا وركنا نيات كربون دونتان وحكى لو وركنا ناتكم مغلي دونتان حكومة دا سومالي لنا يا وح أشيكتي إن دادكا سومالي لان كسو جيدة إيه حاجكا آدي إيهغا أو دينا عاقيرو إيه سوماليا سوغال إسلاماركاسينا هالكاسي كدولي أيهين قارن دوميس إسلاماركاسينا أي دنبيلا ياليهين ولا حساب تامي دونو ماركاي سو اللابتان قد بداس إيه وليبا كوكلا يادا ودا يالات كوم مغلي دونتان واركينا تاريخ دوا صدح دا بشا تدوباد لبادا كونيو لابي إيه اللاباتان كسو دوادا واركاسي أوفا فاسن هدیو قرن بعد داوود یال اینو کبیلونو رئیس وزیره در کایتو بیا آبی احمد یال شگی اینو سوئنو عراضی کدی مرکی مذاحونها عصب سومالی مدن حسن شق محمود و رئیس وزیری سفر تصنه اساس عطا این الله شقی و ربع و امجا عابی حمص عبد بره رئیس وزیره کایتو بیا آبی احمد یا کعراضی این حمص عبد بره لام مجا عابی رئیس وزیره عصب سومالی سدا سدا داوود یال و حاقری ورگیس کا آفریکان اینتلیجنس واسقو آورگیس لشگر این ویه سردون از لمرکا سینا بهیا ارمه سردون که یورر که هاست حساسی که اکو ادن انت اگو بدن قرار دنیا آفریقا حمزه و کس و جدا بیش اقدام گرهان جنفده محمد سبیر ریع عبدالله ایا آد وجود مذاحونه جبلان احمد ندوب آزل جنفده سی کس و جدا واسطه لغو قری ورگیس که آفریکان اینتلیجنسی ما اسی آن انجا مرکن و رمینو سرنده بدن جبلان وح این نقطه گاب ای جبات که هلان معارض که سومالی دیتوبیا ابل آهن حیا حمزه ایو احمد ندوب حبنا هاسي ايا وحا كميدا تاغي رياشا مدحوينيه هوري قبل كسومالي دا عبد محمود ومر عبد إلي او اصنا كسو جيدا اسلا باشا محمد سبير دا وضيال وركان دينا خرين ايو ورقيس كا افريكان انتلجنسي ايا قري ما اميد انaga آن مركاسي دياريني عبد محمود ومر عبد إلي ايا شاگان انو حلوف الله احا كوح دا تي بي الاف داقال كولو جرت حكومة دا وقامين ايو ابي احمد تانيو رمات که سرندی لباده کن یا لباتن کی بشه نوامبر عبد محمد عمر ایال لحیری بلا اون کدی مرکی حکم که او اماده رئیس وزرای تو بیابی احمد سرندی لباده کن یا سیدی دیو تو بانکی و حالا کدی بکار کمد آ حبنیه ات که اوجود دو ایو عرره سومالیا ایه تری ور بحنت آفریکان انتلج آفریکا انتلجنسیه مگه عابسته حمص عبد بره ایا وح این نقطه قفکی گور ریج کسوج جد بیش اقدام حل کاسی قبط کن قبط جوده دل کسومالیا وح این فرحت جلسی مسئولیت اورکا او NLF ایضا آمده ضد ایسیدوکره مقدس اوی مدن که قبل جل ک علامه سرک مدحونه حسن شق محمود کار انت آن لما جا عابن حمص سیکست بعد داو ذیال ورگیز ک ایا آورکنی اینو کسی حق نی؟ ایا شگی این بیش اقدام ویه ادم بیب ای کسی بدنه ایسی سیاست دلک سومالی واسطه ای قریانه حسیه شو حفر حد از لو ذاین مذاحونها قبل کسومالی ده ای هد این اصل و هر کسی که اخرمیه مدن مستفید محمد عمر او آد وجود او آبی احمد زلمر کاسینا ای حیصت کلر حیصه گان کاسره او NLF اصل او اورور کو NLF کل جبیه قیب اصل و سمايستی او مرکزی گانتی سعی کردتو این کواسی الله و تلاجله این ای دفاع نقدان کوا کل او NLF تا کم مذاح بنان ایجو مستفید محمد عمر زلمر کاسینا کت هنگ جد که او NLF تا سيدان لغو شاقي واركا واربحنتا افريكان انتلجنسي ايا واحا اشيكتي ان ايادا او اي استان اتهي عرادا ابي احمد او مصطفى ممنوعي حفلت لغو ديجي لها مغالده جيجيجا لباتان كي جون او لغو دبال ديجي لها مغا عابستا رجلو زاري حمسة عبد بره ابي احمد ايا صاحب لوحا اولاها مدحوينيه هوري اي سوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ايادا او ايني اسكو فينين مدحويني حسن شيخ محمود او مرار بدن عمباريي
siyaasadiisii xilligii oo mucaaradka ahaa isla markaasina dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo ku eedeyn jiray wax xidhiidh ka badan in itoobiya ay la leedahay ma cadda sida magacaabista xamse iyo xurguftii hore ay u saameyn doonto xidhiidhka labada dal ee deriska awaa soomaaliya iyo itoobiya balse dowladda xasan sheekh maxamuud waxa ay horey u ballanqaaday in ay si wanaagsan ula macaamili doonto dhammaan dalalka caalamka halkudhega madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana ah soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah waddamada deriska ah sida itoobiya kenya jabuuti iyo kuwo kale ayaana isha lagu haya qaabka uu ula macaamili doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud daawadayaal warkani oo uu qoray wargeyska african intelligence sidaasi ayuu ku sheegay warkana waa u dheeraa balse intaasi ayaynu ka soo qaadanay dhinaca kale xukuumadda somalilan ayaa waxa ay sheegtay in ay yihiin qarandumis dadka kasoo jeeda somalilan ee xajka aaday ee soo gutay sanadan iyaga oo dadkaasi sida xukuumaddu ay sheegtay ay dhinaca soomaaliya usoo gudbeen kadibna soomaaliya ay ka dureen dadka caanka ah ee ka imaaday dhinaca iyo ilaanee xajka aaday ama macquulka ee la yaqaano waxaa ka mid a sheekh maxamed dirir oo asagu ah caalim soomaaliyeed oo si weyn diinta u faafiya islamarkaasina deegaanada somalilan ku sugnaa sannadihii u dambeeyey oo dhanna akhrin jiray tafsiirka qur-aanka kariimka ah rag badan iyo weliba dumar somalilan ka soo tegay ayaa xajka soo gudanaya madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici ayaa arrintaasi si adag uga hadlay waxa uuna yidhi sidatanna madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka somalilan uu meesha ka saaray islamarkaana beeniyey warar sheegaya in wasiirka diinta iyo awqaafta soomaaliya ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka somalilan arrimo ku saabsan xajka madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici ayaa sheegay inaanay si naba u wada hadli karin hadal ku saabsan dhinaca arrimaha xajka aanu ka dhaxayn waa siduu madaxweyne ku-xigeenka somalilan uu hadalkiisa u dhigay waxaan halka maanta usoo fadhiistay inaan kelimada yar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta ee muqdisho oo yidhi waxaan ka wada hadalnay madaxweyne ku-xigeenka arrimaha xajka waxaan ummadda reer somalilan halkan uga caddaynayaa inaan wax wada hadal ah ama xidhiidh ah aanan la yeelan wasiirka iyo cid kale oo xilka haysa qaranka soomaaliya taasoo wasiirkaasi uu ku xadgudbay sharaftayda iyo sharaftii qaranka jubbuunta somalilan waxaan wasiirka ka dhagaystay miidiyaha dhowr jeer oo uu ka hadlayay oo ku celceliyay sida wuxuu qaybiyey qorshihii ama tiradii dadka xaj xujaajta loogu talagalay soomaaliya somalilan loogu talagalay siduu qaybshay buu dhowr jeer miidiyaha ka celceliyay taasoo sinaba qaranka somalilan sinaba aanu quseynin mowqifkaygan ugu caddaa danahay ummadda reer somalilan soddonkii sano u dambeeyey inaanaan ka mid ahayn qaran soomaaliyeed haddaba ummadda reer somalilan waxay uga fadhidaa boqortooyada sacuudi arabiya xuquuqdooda islaamiga ah iyadoo kowestan sane ee u dambeysaba indhaha ka dhalisay iyadoo sanadkan xukuumadda culimada iyo shirkadaha diyaaraduba go-aan wada jira ka gaadheen inaanay sanadkan somalilan laga xajiyin maadaama u ay somalilan ayna xuquuqdooda ka helin qoondadii xajka ee soomaaliya somalilan la siiyey cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici madaxweyne ku-xigeenka somalilan ayaa sheegay islamarkaana fariin u diray dadka u dhashay somalilan ee ka dhoofay magaalooyinka kale ee soomaaliya in ay ku tahay somalilan ceeb islamarkaana qarandumis ay yihiin waa siduu madaxweyne ku-xigeenku hadalka u dhigay haddaba waxaan shacabiga somalilan la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka jubbuunta somalilan ee go-aanka qaatay inay dhinac mareen wabillaahi towfiiq.